بسم الله الرحمن الرحيم إذا هانتين بميل كستواد كسوغن تهين واحد كسو دواتان برنامش كارو آن كويق دونو حفلة اي حلك كلك لوريق يين وسيركي وري وسارد دخيرات كبياها الصومالي لان مدن باش علي چامع يو وسيرك عصب اي او دوان مدحويناها چموريا دا الصومال لان اصو مقعابي وسارد داسي حسين عبد البوس اي داو شوان اكسن فرحب بي تهيين عن كسو وقايب قرو حفلة دان لبدا وسير كلا وخلا وريقا يعني حلكة باشا علي جامع وسير كي هره وسارة دبيها وانا قوفي عنو لأي حي وكسو شقيي وسارة دا هول في عن كسو قبطي سياسة دانا حول آدي آدي آد في عنك سوق بطي إلى بل قبلة إلى يومنا هذه وكل سلطان حول كري جسنيمو وحلا يا هاي ونخوج ما حدنا قينا ونخوج حبل جينا سير قيمة هي قاية عليه يا أبو سارة ده يسياسة بقصوش قيس طبعا لبدا وسير بوالا وسير عن ملك ودنمي وأنا أستدعي النهاية والله ما ذبح أنا قارو لا يهاي هلا يهاي حوش عادي أضغبطي أتكم هالسنوات وحنفير إياه إسوا ما اللي أنا ردم وقتها ومرخات كوتها هل كأكسي والحوشة شغلهم بعد كوريك تسيدي أشيكتي ورئيس تسيدي أشيكتي شغله وسارة ده كوريكتي تي سومالي لان كسوغي سي يتي قبل لها اتكتمي يسا سوغي حلي تيكتي يكارتي ده يو فنان تح يقود على حي وحن قولا يحل كاقي كسيوه وسير كعسوب لابا ميولون ما نقوض انه يو مركي هرانا وحن نقوض انه قبل لها باريقا مركي حقينا فير انجريس ما نسكوها كلي ووسيرة ذكرتي بدن وقنع السداء وفرفران وسير كسو الرغوب جدا وقوقو حمليين لنا آديات بان كسو الرغوين لنا وحنفيل ايا اغوطا كل اينا تهيلين كسو بحيا وقلا شقين لنا حديا انو نهي مدحنا قميت كي قبل الله باريقا وحدو قاتا ابارا ادو ادك باتشكتا بيال آن باتشكته قبل الله باريقا وقدران بيال آن تبي قدرانيه وادول انتي مهمك وسيرك قبطي مو يوح بدان عن لقا قبانين ولو يتري وسيرك يهريسك وقبيسو انو كا قبطي حاول وراكسان لبدي وسير يستمتشو بي مغدي حاوشا كسوك يسا وقت عدد بعد كسو بيغانتي وداتكو آيوه بمان ايان adigoo Soomaaliland oo dhan wasiir u ah wixii fadaa waraab iyo xamar xiniq bari si gooniya il gooniya ku eeg abaarta ka jirta awadeed dhulka balaarkiisa biyaha oo xun waxa leeyahay ilaahay hawsha kugu ilaahay hawsha iyo xilka ilaahay ha kugu asturo waan ugu garab taaganahay ونقول شقينا إنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحفلة يقوم المعطة وحي تجيس بوتينينا نوي فكر كل هذا وكوش كده رانيا وحفلة سوريا مجاهد علي يوسف عن قري وحفلة يليل الفلق والدين جارة بسم الله الرحمن الرحيم ثورتو ويدنا نو دويد هلكان راعيو ان مدلها iyo asibadaha iyo tiibaadiyada iyo waan ka dhunta ee mikrofoon kira waan nacad ee laakiin maanta codsi gaar ah oo wasiirkii hore ee biyaha ee saaxiib kibash oo igu marti qaaday baan runtii ee kaybo waayay
baasho waxay naga filan runtii oo anigu aan ku qancay war saxaafadeedkii uu bixiyey ayaanan runtii wax lagu daraaba jirin qofka mas-uulka ana in dadkiisu jeclaadaa dadka kuma xidhna waxay ku xidhantahay mas-uulka isagaa dadka isjeclaysiin karaa isagaana isnecbaysiin karaa waxaynu wada garaynaa muddadii uu xilka hayay in xilkii wasaaradda iyo xilkii siyaasadda gaar ahaan isbeddelka bariga ka dhacay ee aynu wada qirsannahay ee maanta diiwaangelintii ay nagala qayb galeen nimankii aynu qoriga isu haysanay inuu guulaha hoggaaminteeda kow ka ahaa qofka hanta in ugu weyn qofka geesigaag anigu baasho kale waxaan oqaanaa inuu ka mid yahay geesiyaasheeda geesigaaga waxa ugu weyn ee tari kartaa waa aqoos inaad dirto markuu wax qabto xilka laga qaaday kuwaa sifo sharci ah oo madaxweynaha xaq u leh dastuuri ah inuu qofkuu doonana xilka u dhiibo qofkuu doonana ka qaado baashana taa uu sheego cugdad kama qabo anigu ma yihi qolada baashe sagootiyeysa ee uu ka tegey waxaan ka mid ahay kuwa uu ku soo biiray ee soo dhaweynay wasiirka cusub xuseen waxaan leeyahay tay iyo suurkuuma yaallo bari biyola-aan baa jirta jiilaallo waa inoo dambeeya haddii aan ilaahay raxmad keenin in loo diyaar garoobo xaaladtii daba dheerka adag waayo dayirtii lama hayo gugiina wuu xuma haddaan ilaahay raxmad kale inoo keenin waxaa loo baahan yahay inaad laba jiinisa qaadato oo aad caday ka dhuubnaato oo aad dhibaatada dadka la qaybsato oo aad gurmadka galaabixiso oo aanad u nasan insha allahu ilaahayna wuu kugu guulayn doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan anaan xusayaa labada wasiir midna xilka wareejinayo midna uu la wareegayo baasho cali jaama ninaanu aad iyo aad isu naqaano muddo dheerna aanu saaxiibna ahayn wax badanna aanu ka wada shaqaynaynay weeye ilaa iyo nabadayntii gobollada ee 2019-kii waa nin taariikhaad iyo aada u ballaaran leh ragannimada waxna waa wax aad adigu iska leedaho hala ku siiyo waxna waa wax lagu dhiibo wixii lagu dhiibo markii la doono ayaa lagaa wareejin karaa laakiin mid aan idina ka qaadi karayn ayuu leeyahay tiina wuu la joogaa wixii waajib ahaa ee la gudboonaana baasho sidii baa lagaaga sugayay intaasaan kaga baxayaa baashe wasiirka cusub ee xuseen cabdiboos haddii baashe xog loo ammaano micnuhu ma aha ma wasiirka cusub baa la dhaliilayaa intii uu soo shaqeeyey ee uu kasbaday in weeyaane maanta hadna hawl culus baa kuu taalla waqti adag baad ku soo beegantay waa waqtiga ragga la tijaabiyo abaar baa jirta ugu sii daran gobolladaadii ay ugu sii daran yihiin meelaad wax ka qaban kartana waad joogtaa wixii ugu muhiimsanaa maanta dadkaas u baahan yihiin adigaa gacanta ku haya xoogaa biyo aad iyo aad baanu ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kugu taageero inaad guud ahaan soomaalilandna wixii waajib ee kaa saaran aad ka shaqayso gaar ahaanna abaartu sidaa ay u kala culus tahay in aad ugu gurmato oo sidaa cali guray u sheegay bahalka koodhka iyo taygaba intaad tuurto inaad tuwaalka gaabaan aada u xidhato oo aad u wareegto oo meel alaala meeshii aada wax geyn karto aad biyogeyn karto inaad ka samaysid waxaanaan ilaahay kaaga baryaa adigana inuu hawsha kuu fududeeyo baasho waxaan ugu soo noqonayaa waynu wada joognaa wixii ku saarnaan jiray uu ku saaran yihiin wixii lagaa doonayay inaad qabato way kuu yaalliin
way haraad soo qabatay inaad sii kordhiso adag ka sii wadana way ku sugayaan dadkii aad wada shaqeynaysana waa ku diyaar adiguna siyaasad waxaan ku dhahdaayay insha Allah ta'ala laga filaya waan idin salaamayaa labadina waan idin hambalyeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaa ii farxad inaan ka soo qayb galo xafladan maanta ay kula kala wareegayaan wasiirkii hore ee biyaha iyo khayraadka badda ee Baashe Cali Shaama iyo wasiirka cusub ee wasaaradda loo magacaabay Xuseen Cabdi Boos runtii waa arrin kulleyba wasiirada kan hore ee wasaaradda hore uu hayeen uu ku amaanayay shaqadii uu qabtay ee qaranka uu hayay iyo waxtarkii ka muuqday intaba uu ku amaanayay wasiirka cusub ee iminka xilka loo magacaabayna waxaan ka rajaynaynaa in buuxin doono kaalintii Baashe kaga jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha uu ka soo jeeday iyo bari oo uu wakiil uga ahaa dhammaan waxaan filayaa in buuxin doono wasiirka cusubna waan hambalyeynayaa sida quruuxda badan ee kulli ay u muuqato inay la gowrayaan wasiiradaasi waxaan insha Allah wasiirka cusubna u rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee loo idmaday idinkana diyaarinta ugu dara wareejinta ka soo koow waxaa dadku yimi wasiirkii horena in si fiican loo sii sagootiyo wasiirka cusubna lagu soo dhaweeyo runtii deeba waa laga sheekeeyey Baashe hawshu qabtay waxaana fili doona waxaana filayaa wixii guulaha uu hore u gaaray ee lumi doonin baan filayaa haddii xaq siyaasadeed tahay iyo xaq biyaha tahayba wasiirka cusub runtii sida la sheegay isna waa nin dhalinyaro ah oo mutacallima oo qofku xataa hawlihiisa suu qabto ayaa example ku noqonaysa waa qof hawlkar ah oo shaqo badan oo successful noqday hawlihiisa suu maamulo marka isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu wixii halkii Baashe halka Baashe uu maanta ku wareejinayo inuu horumarin uu horumariyo aaday hoos u dhicin tana waa u rajaynayaa waxaanu kaloo aadnu sidaa haddeer Soomaaliland u tibi xuseenna waxaan leeyahay maanta Soomaaliland oo dhammi waa tibi waa la wada joogaa soo dhoweyn weyn weeye waxaa kaloo lagu ballanqaadayaa in si buuxda sidii Baashe loola shaqayn jiray si kasi xawli badan ee lagu shaqeeyo taada waa la ballan qaadayaa weliba xaggii deegaanka saasaa la ballan qaadayo qodobka labaad waa la sheegay waa abaarta iyadana waxa weeye waa la dhameeyado gobollada Soomaaliland kiti wada wasiir baa u tahay laakiin say u kala daran yihiin say lasdi falabirka u kala yihiin taa ku dheeda indhaha hoose u rogido haysoolada Almaaniyada haddaa halkaa geyso meel xaq u leh haddaad geyso almaa si kale wax loo sheegaa aadna haysoolanin marba meeshii baahida dhabta ahi taallo wayaad ku dhiirataa dhiirana waa kaa filaynaa aad iyo aad dadku mahadsantihiin joorkiisi waa la yidhi hadalku laba qodob buu ahaado qodobna wasiirkii hore ee khayraadka biyaha waa saxaabtaa waxa qabadkiisii aad baa looga shakiyey waana wax jira oo runtii dee taariikhdu ay ku sasoon waxaa la qabaa raggii hawsha halkaagii ka sii hayay oo aan ka tegin kabana u tegin isa khudbadiisa uu ku sheegay wasiirka cusubna waxaan leenahay gacmo furan soo dhowo oo kula shaqaynaynaa sidii Baashe loola shaqeeyay waanu kula shaqaynaynaa iyo si ka fiican waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad xubna oo cusub in dalka ka maqnaada Xuseen iyo dadka iyo dalka ayaa tahay waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan qalbi furan wada shaqayn wanaagsan wasiirka horena waxaan leenahay wasiir aal iyo aal yaabka taariikhda ilaahay kuu qabtay
oo aan halkan si qiimo weyn ugu sheegaynaa kaalinta ugu lahayd ugu jiray Soomaaliland ugu jiri doono wasiirkii hore wasaaradda biyaha Baashe oo runtii aan hubo ee wasaaradda inuu meel soo gaarsiiyay martabad wanaagsan in badanna uu qaban lahaa ee uu kaalin badanna uu geliyay awood badan sidii Soomaaliland daafaheedu dhan walba ay isu laabxaan lahayd oo taariikhdiisa laga sheekeeyay waxaan leeyahay Baashe oo intaa ay ka badan waxa ku sugeysa Soomaaliland waxa ku barsan tahay waan ku ogsoon tahay kaalintaaduna waa kaalin mar walba bannaan oo aad ku jiraysa diinilla wasiirka cusub waxaan leeyahay wasiir xuseen xilku waa sunnaha dowladnimo waa qorin shudiib maanta nin baa imanaya shalayna nin baa joogay waxaa ku sugaya hawl badan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu kugu asturo ayuu baan leeyahay isagana kelmad halkan ka dhinayd baan uga faa'iidaysanay inaan sheego abaar baynu ku jiraa adag oo waqtigeeduna soo adag yahay ilaahay baa naxariistiisa aynu sugaynaayo allah inaga furto alla roobka haynoo shubo naxariistiisa allah inoogu deeqo waxaan leeyahay un dadka soomaaliland daafaha adduunka jooga abaartaasi xukuumadda qoraysugu maysay xukuumaddu kaalinteeda waa ku jiraysaa waanay wadaysaa waana ka qayb qaadanaysaa wasiirka cusubna waxaynu ku taageerayna dhammaanteen inteena dalka joogtiyo inta dabada joogtaaba inaynu kaalin mugla ka qaadano sidii aynu wax u gacan uga geysan lahayn arriya adduun abaartaas oo dadka aynu maaratay tabaalaysan reer miyigeena gacan u siin lahayn hay-adaha caalamigaana waxaan leeyahay halka wakiilay nagala joogaan waxa weeye qeyladhaantiinu way kooban tahay qeyladhaantiinina aad u maqlimayno gacantiinina weli waa kooban tahay waxaanu leenahay gacan ballaaran baa idinkana idinka sugayaa oo abaarta kaga qayb qaadataan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu rag dhalinyaro ah oo fara badan baa fadhiya waayeelku warka waa hayaa waxaan doonayaa horta taariikhda Baashe in aan ka xuso markii iigu horreysay ee aan la kulmaa waxay ahayd horta ballagubad leh iyada oo ay sarab dagaalamayso oo dowladdii lala dagaalamayay jirto ayuu ka mid ahaa siyaasiyiintii allah u naxariistay garaad cabdiqani la socotay halkaa waxaa ka garan karaysaa inuu nin qaran yahay oo Soomaaliland iyada oo lagu dhawaaqeen inay go'do inuu u yimid dadkii uu Soomaaliland la ahaa xaaladooda iyo siyaasadooda inuu wax ku biiri karo ku biiriyo markaa nin wasiirnimo laga qaaday ku cadho doona horta baaha baa kula idiin sheegaya madaxweynayaashii soo maray Soomaaliland Taahir Riyaale boo yara intii kale wasiir buu ahaa markaa xilku waa xil uu horena u soo maray madaxda Islaamku kuma badasha uun qofkaasi qalad buu galay haddaynu soo qaadano Cumar bin Khataab Khaalid markuu bedelayay waa la yaabay wixii uu bedelay sida nimanka Baashal dee loo yaabay waxaa uu Cumar qabay guushu inaanay la socon Khaalid in Islaamku ogaado eh in Ilaahay hiilinayo oo uu wado waxaan leeyahay sidii Khaalid markii loo bedelay uu yidhi haddaba u helay jaanisa ii dhiiba qoriga aad muqaatil noqdee isagoon xilay buu horta bishaayid ina hor socdo noqonayaa xuseenna wuxuu noqonayaa guushii ilaahay bixinayay kii la kulma waxaan leeyahay haba warwar qabo Baashe waxaan filayaa mar hadduu saddexdii afar madaxweyne
أطلق صوب رأي صدح وسير القضي كرسي وحري مدحوين وحيين وحرام وطر طبي سنو مدحوين أين لكم بدون إن شاء الله تعالى وحام كفر عسان أي حفلة دتن أي حيوه ريشين تكو سمائنا يعني لبداً وزير الكوكرة كل ورئي يعني قبطوك ما تكاعي لبداً وزير وعال منا عبتوا أحي منا وهو أحي هاد بان حياته رنتي الآن وفر عسان أي قبطوكنا كاهاضو انت هو حام كدر أي هديان مدبك كلمة كيراهو باشي سيدي رجي هرور دنبع تاريخ دي سشاقي saameynta oo siyaasadda Soomaaliland iyo deegaanada aan ka soo jeedno oo ku yaal kulaha iyo wax qabadkiisiba waa laga wada hadlay waa kuwa aan la qarin karin waa kuwa muuqda waa kuwa taariikhda galay oo cid waliba ay la socoto oo qoto dheer ku leh maxay tahay Soomaaliland guud ahaan waxaan sidii horeba loo yiri aan ka rajaynayaa in aanay wax isbedela ama aragtidiisa ama mowqifkiisa ay ka bedeli doontaa inaan jirin maanta xilka uu tirinaya inuu siyaasadii halkii uu kaga jiray kaga jiri doono halganka halkii kaga jiray kaga jiri doono oo siyaasadda meel baan wada wadnay tii deegaanadayada dalka Soomaaliland inuu halkii ka hayn doono oo aanu halkii kaga wada jiri doono oo aanu nagaga bixin oo naga tagin baan ka rajaynayaa mar uu samayn doono sida aan hubo taasu isaga intaasaal wada daalmayaa Xuseen Cabdi Boos anu markii soo hore aqoon badan uma lahayn dhawaan waqti dhow aan isbaranay laakiin sida aan warka ku helay iyo markii aan wareysi badan iyo baaris badan sameeyay waa nin wax boola nin maxayto hawlkara macaan dabeecad wanaagsan leh isla mar ahaantii dhiirran oo geesi ah nin hawlkaro mutacallima nin baac mushtariga aad ugu guulaystay mar hadduu ninku baac mushtariga ku guulaysto isdhisana ta kalena iyo xilka qaran kara waa dee dabcan wuu ku guulaysaaya isagana waa aad baan u soo dhaweynaya intaas oo baan odhanayaa oo ah in bilaa la qoray kala nasiib badan yahay
oo ragayagii wasiirada waqtiga soo ahaa 12 sano ka hor iyo ka maanta daynu kala nasiib badan yahay oo maanta baashe ee waqtigii hawsha aanu wadno isagu hormuudka ka ahaa waxa soo hoyday guulo badan oo aan hore cidii u taaban ama cidii u sheegta shan iyo labaatan ka sa lix iyo labaatan ka sano ragayaga joogay weli waxaanu ku jirnaa barasho still waxaanu ku jiraa inaanu siyaasadda baranno wax maanta ii harsan oo aan madaxweynahayno somalilan boos laga soo qabtayna ma jiro haddana weli barashaan ku jira wasiirka cusub aad iyo aad baan soo dhaweynayaa anigu waxaan caddaynayaa inaanan weligayaysan salaantayadu waxay ahayd maalin dhaweyn oo aan isku salaanay maansoo saddex cashar ama laba cashaqood waxaanu diyaar kulana inaanu kula shaqayno waxaanu diyaar kulana intii ragga kale aanu u qaban jiray encyclopedia-na nahayso somalilan shan iyo labaatan ka sano waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno guushaydna waxa weeye intaan kun somalilan That's my target and goals. Aan yaab baad u maatan tihiin dhammaan baad dadkiina madashan maanta isugu yimi aan xilka u kala wareejinayno wasiirkii hore in baashi cali iyo wasiirkeenna cusub xuseen boos in dhammaantiinba waqtigaad noo soo hortay loona idin ka mahadnaqaynaa waxaanu idin ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in halka dee in badan baa idin joogteen idinku dheeran mayno waxa weeyaan wasiirkii hore haddaan soo yaro qaato ee runtii wasiirkii hore wuxuu ahaa nin karti badan in laba shaqay isku hayeen tii nabadaynta bariga iyo tii wasaaradda runtiina bariga wuxuu hogaansiiyey difalaban badan xagga biyaha kuwaasoo ka kooban biyaha korka oo ah shaalo waliska iyo kuwa hoose oo ah riigaga dhaabamna wuu u diyaariyey oo uu qalqaaliyey oo imika kuwan xulba weyne markay dhammaadaan xaggaasaa dhaabam laga furayaa hortayda waxaa fadhiya kamaal oo keer ka socda oo iyaguna ay noo soo diyaariyeen dhaaman fara badan iyo maxaa ahayd rehabilitation ay u samaynayaan shaalo waliska waxa weeyaan khayr fara badan baanu haynaa haddaanu nahay wasaaradda khayraadka biyaha riigag badan baanu idin haynaa dhaaman badan baanu idin haynaa waxaanu jecelay waxaasoo dhami inay wada hir galaan intaa aanu kursiga wareejin madaxweyneheenna qaaliga axmed maxamed maxamuud shiray hadda naga baqaynina yaanaan idin qawani laynoo ruuxu markuu wax qabto mahadsanid way dhiiri gelisaa wixii imikaanu haynayna beri bay u badnaayeen madasha dadka fadhiyaana beri bay u badan yihin kolkaa sacabkaana kaga baqayna intaasi waa mid in ilaahay miisaanka xasanaadka hor saaro baashe cali baashe cali wax badan oon ku xasuusano ayuu nooga tegayaa magac badan buu soo hoyay wasaaradda khayraadka biyaha waxaanu leenahay baashe laguma erin lagumana fogeyn basisha kaa joogtay basisha ka qaalisan baa lagu geeyey waxaa tahay nin qaali ah oo aanu yacni riseef u haysano oo aanu u turanno laacibka wanaagsanna waa la nasiyaa ciyaarimada waa wali waa noodihan tahay hawshaadana waa u baahannahay wasiirka cusub waxaan leeyahay waa lagaa bajiyey oo raggii meesha ka hadlay wax waqti adag baad lasoo kulantay bay ku yihahdeen waa waqti aad ku soo baxsay baad lasoo kulantay waa nasiib badantay sababtu waxay tahay xataa hortayda waxa fadhiya raggii wasaaradda khayraadka biyaha injineerada u ahaa oo ugu horreeyay darwiish halkaa waxaa fadhiya injineer siciid halkaa waxaa fadhiya injineer cali oo xubba weyne noo qaabilsan kosolta kayaga ah halkaa waxaa fadhiya maxay ahayd in sheekh cabdiraxmaan cali jawhar halkaa waxaa fadhiya injineeradii wasaaradda oo dhan oo aanan mid mid u soo qaadi karin waa nimanka ugu liitaa
أفرت سنوات وكشفيني وسارت خيرات كبيرة إلى وقت يسير مرة لأنه الدرويش واحد هاي كلاس ميت بار وهاي دائما كأرو مش تيجي ولا أرت دور يتوه سنوات وكشفيني أفرت الأرض ماي لأنه داري هذا صوب حسب ورد كنت أحب قرن رجع كاسو ريا وأرجع خبر له وأرجع أنا قبل الدادي وأرجع واحد عم كفار إنه كاني وأرجع برودش كبيها كاني وأرجع ناصرة أنا أساسا أنا كوا كريان وأنا كاشري وأنا أشيل إلى تهين أخلاق بدن وأنا أشيل إلى تهين استراح وأنا أشيل إلى تهين نام من ربو قبل يكون مغلين وأنا أشيل إلى تهين دليرة أو فرقان وأنا كنا جد عيال أو إن شاء الله من نصيب دولة أو الله ينتي سبضاً مدحة من دولة كسر دلو مدشة وسارة دخيرات كبيرة أدي وفر حسن كل يتسن إلي كاسة هرريان إن تنرى ورأسن وسير دولة آدي أكو تعل والاستقانين Welcome to the platform Welcome to your brothers Welcome to the Ministry of Water Resources هذا كذي واحد كسر قبل دميني يا إلى هاي هرافك هاي نجتره إلى هاي دار خير قباه هاي نسيو إلى هاي أسرع أسا وتشلع الله هاي نصور عليهم الله هاي نسيو ربنا ينقطع وتشلع واحد كسر دميني يا وسير دميني قال لها باشي على شامع سامع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كان دبلين محمد عبد الله يا شغالي وزارتي مرتبي وزارتي قولي نفسه شقيقي وفي ولا اكسنتيم سوق الحلال نيكا سوق اي روحان خلال كشيريو كل رجع حتى تشوق رواتي مادي عاد سوق الحلال سوق الحلال تارو وزارتي وحقوقتا وزارتي وزارتي وخطابة هو نوصح بيها فرنتي بسل تير مكامل يوغادي عالطوية قربان سوق عالدي سنت كنا بسل تفعان وهيادها يليك السوق عنسينة وعيادان وزارت بسل تكاية بسل تير بسل تبغور فيها محانا نوكو سميك معنا مكامل بسل تير الهرنية سنت كان وان ديني وزيفة وشونا وعلينا هاي حلقة عوشية بكسلية كسلي قلب أنا هي الكتاب تابتو ألقى كم هو الشيء كره وأطير على بريه وأحاول بالجيء هذا هالك سامبوك سوقا تو بورين يا عرقابو لبلا ميرود هذا كوب لابو وعشان كره أخبر بريه ما كره ماي قبل كمثلاً مروديشة أخرى وأطير على بريه أنا على الكوبني، أنا على التعقيدني، أنا على السيستم كليني، مثلاً بطر بلي عش بدر وناك جد بلان كوبري كوبري لا عرفشيو والثور دعورو عيد الداري بزرع على صور دارسنا على اللي يهدو وين لبطو لبور دنتا عادة عيد الدنيا عرفشيو انت سوائك كل عام تكوبني يا دوب مرض شوكة حتى سماع شوكة وحاجة وحدة قبل سماع وحاجة وماي وانتري ورا بان قلقاو يبدي على اكتمو حنقرون غير وين بغون غير بعرم عليه على اكتمو هلول شيدني قدمو بيعاش قرارك فتقاب لاسفوري دمان ديجي مساقان في الاسفوري وواقيات أتقال كثيرنا من مرور بحقيقة ومعي لكن سياسة الدولة هي واحد تعليم بركة بيه بوالله قبلتها مركة وعواتي بعيدة دبيسين وحلو قبطو ويتنان عيران فرطلان وحيرس العدير وطني بقى قبطي وعاتي لكو وشيسا عبدان الله مشروع ستح مشروع كسو قارو مشروع African Development Bank في African Water Facility عندما يجبين أن نصيبه يسعين في الشخص وقتال الله الكريم يا مكة كريس بشكا لكسر الموضوع
dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay haddaad ila shaqaysaan
وأنه مسكح لنا يمرق لنا مدينه وأنه كبر ليسرنا وراها يوحصون لغضي وحلاه هاي أنا وذا هيا جهاد الكنة حيل كدبر خسارة لو دار شقرن كاو محادا حو حولي دي سوغيسا محا حولي دي سوغيسا انتا سيدا وضيال وحان نقاق ايدل برنامج كاسي قار كاه اي انو كو ايغي نحف لدى سيح الوريجين تا اي وسارد دا خيرات كبياها السومالي لان danka habaynta iyo isku dubaridku waa Cabdiraxmaan Saleeban Aynaan waa kamaradii Foosi Ahmed Aynab iyo anigu Jamaal Ahmed Nasir oo idu ku dhaafaya is aragti maqal dambe ka hor assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh kuudil kibuuxe dishi kamarante dabato sahayste kadur sugida dalke sahayste kadur sugida dalke nayo